بسم الله 10 كم في سبع سنين هاي بوستن تو ليجر 10 كده روح كو ارني جورنال كان احنا ديوان قلنا انه خوشن حقوق كل هرمرين اني سي او سوكل هرين تاريخ اهان او كرونولوجيكال اوردر اه وحنا ارينا اكونا ده هلكم اسكي عسينا تسال اهان كاش كابيتال بارجي سي اسو وحينا واركتا وحي اسليب هل ميل اسو مجين سامركو حان سمين انه حبت هلكم كو قورن اسكي عسن اكونا ده كل دوانه با اكون والبا وحان سمين انه ميل جارة وكو قورن سال مركو waxa sameeynaa waa wareejinaysa waa posting ba sameeynaa posting caadi oo garanaysa fikrad ah ayso facebook kala soo dhigtay waan tan waxa sameeynaa markuu wixii journal ku qornaa waxa ku wareejinaynaa meel isaga u gaara sheega salaam wixii kaasha hal meel ba ku qorsa meesha marka kaashka kaliya lagu qoray waxa la dhaa account ka noocaas ledger ba la dhaa ficilka ah ina journal ka wareejiso ledger ka ku qortana waxa loo yaqaan posting ba la dhaa asalkan kama qorta journal ka soo wareejinaynaa كاش كيو كلام كسوري جينا سالان كابيتال كسنا سو كلا كون نوعنا والله سمين دونا مرك جورنال سيو فورمات كنوعنا ولها وديت دي ديسكريبشن يدي بي كريد كلها با ليدجر كسنو وخي لهي هاي فورمات سا او غاره سا كا اركتبا وها او سرينااي اكونك ميغيسا سالان واي نو كاش وها كو خيغاي مرك لواد رينا او كلا نوناي ديبي ديو كريديت ديبيت كا مرك استاغي با فسي كلا ييلاناي سدخ قانادو كلا ديت كي ديسكريبشن ير يو اماونت كا كلنا سيو كلا marka boosting waxa la yiraahdaa transparent journal items ina soo wareejino wixii ku qornaa journal ka oo lagu soo wareejiyo ledgerka ledgerna waxa la raawanayri waa where the items are recorded waa halka lagu diiwaan geliyo sheeyada sheeyadii ku qornaa accountiga ku qornaa journal ka ledgerada markuu bedeliin waxa ka mid ah salaamin lagu talagalay wixii barajis kaliya in lagu qoro waxa kale ka mid ah salaayaasha ledgerka mid walba lagu qoro sales ko kaliya wixii ay ibinno mid lagu qoro wixii cash iyo mid accountiga kala duwan lagu qoro journal ledger la dhaho akoonada marka la joogo ledger sidoo kale laba loo qaybiyaa real accounts iyo nominal realku waxa weeye shanti account ay hadda xusuusato account equation ka umba marka waxa loo kala qaybinayaa sheena waa hanti aan leenahay ama lagu leeyahay hantida marka ay dadku leeyihiin ama shirkadu leedahay iyaga akoonada noocaas waxa la dhahaa real accounts waa saddexda xabi kala aha asset ka liability iyo capital ka marka real account adiga loo dhaho waa wax u leeyahay qof ama company u leeyahay sana asset ka kala company ma iskale liability capital kana inta ugu badan dad baan u leh waa nominal accounts waxa weeyaga waa kuwa aan waqtiga badan jireen ee aad mar walba xisaabsan karin salaan sa revenue oo kale dakhli oo kale hadii sanadkan dakhliga uu $1,000 ahaa ama $1,000,000 uu ahaa ee sanadkan ma dhigi kartid $1,000,000 wey dakhligay laakiin hantidaada guri hadda leedahay sanadkan sanadkan dambe guri aan leeyahay dhigi kartaa samarka kuwan temporary ah ee revenue expenses ka iyo profit ka iyo loss ka sanadka kaliya la xisaabiyo iyaga sanadka kaliya ku jaan go'aan waxaa la dhawaa nominal kuwa iyaga maxaa ku raadada dad ay leeyihiin ama company u leeyahayna waa real account way marka aan soo koobno asset liability iyo capital oo ah wax shirkad leedahay ama wax company leeyahay ama lagu leeyahay waa real account kuwan iyaga sanadka kaliya aan xisaabsan karnana revenue expenses ka iyo profit ka iyo loss kana nominal account baa la dhahaa agoorta marka posting kala sameynayo way fududahay ugu horeyn journal ka lagu siinaya ujeedada marka waxay tahay wixii cash ina halkan kusoo gurno wixii capital isna ina account gaar ah ku gurno wixii barjeysa account gaar ah ku gurno wixii trades payable iyo sidoo kale aan soo ila electricity la gaare goorta ka shaqeynaysa marka waxa waxa sameynaysa horta account ka magacis koormar sidoo kale horeyn baa loo soo kala maray ismi wariyeyo kana der account ka ugu horeeyay ee ku qoran journal ka nageeska yaal waa cash way marka waxa la wixii cash aan halkan kusoo qori doona account kan ama ledger ka maadaama uu cash yahay magaca ka bedelaya waxa u bixinaya cash wa cash ledger way waxa sameeyna samarka waxa dhaysa cash wixii aw idil fiirso cash ka lacagtiisa waxa fiirayaan samarka ma debit ba ku jirtaa mise credit cash ka ugu horeey fiiri lacagtiisa xagee ku jirtaa 8 kuna debit ka ku jirtaa samarka ledger ka inaan tagaya xagga debit ka ah kadina maxay qaybta amount ee lacagtan ku hormaraya waxaan leeyahay 8 kun lacagt kaliya fiirsa oo cash oo 8 kuna lacagtiis waa maxay 8 kun dollar way maasha marka description ka waxa lagu qoraya cash lagu qorimaayo waxa lagu qoraya account kale lacagtu ay aaday ee la socday cashka cashka waxa la socday marka kan 8 kuna capital baa la socday ama marka capital baan ku qorayna halka macnaheedu waxa weeye lacagtan cashka 8 kuna capital ahaan baa loo bixiyay oo ganacsi baa lagu bilaabay way waa marka taariikhda qor arinta nooca waxay ahayd June kowdeed ana marka June 1st waa dana cash kala fiiri mar walba cash ka safiirsanaysa oo
way kaashka la saa u fiiri waa kan kaashka halka ku yaal juun 3 kaashka marka 400 xagee ku jiraa marka lacagtiisa waa xagee ku jirtaa lacagtiisa waxay ku jirtaa dhinaca creditka ah taa marka dhinaca creditka ay imaanayaan dhanka lacagta amountiga kadina 400 baan qoreynaa waxa creditka kaashkan 400 marka yaa la socda akoon kale la socda muxuu ahaa barjays buu ahaa sida marka description marka waxa leeyahay barjays waa arrinta noocaas waxa dhacday juun 3 تاريخ الكاس الصغرين جون 3 أسرع سو سميسا ما دام كاشك الأجرة ويهوسي صعب كاشك الرادي وكان عكتي سفير وتضابغل تضابغل كاشك أمرك حاجة كتفتا حاجة ديبيتكا حاجة ديبيتكا إيمان سال ليجر كاجا دين العكتة وحكم في الوضع أمرك تضابغل ده حاجة ديبيتكا حلنا أمرك تضابغل كاشك أكون كر للسعودي كويه وسيلس أمرك لكم عقورنا سيلس waa taariikhdu waxay ahayd juun 6 waxa ay sii socdaana kaashka la fiiri waa kaashka la waa ugu hooseeya waa kaashkan 70 ka awe 70 kan kaashka ah xagee ku jirtaa markan kreditka ku jirtaa marka xagee kreditka aadaya waxa leeyahay 70 saa marka ledger marka qoris waxa fiican lacag koor marto saa ugu wareeyay waa kaashka marka waxa la socday 70 ka electricity waa la socday macnaheedu kaashka waxa lagu bixiyay koronto taariikhduna waxay ahayd juun 8 ay kaash ledger kani waa sameynay waa mid kana isku dayna marka waxaan sameynaynaa wixii sales ah wixii barjays aan ku dinaa isku dayay akoonka magac sameynaa horta ledger kani waxaan leenahay waa sales ledger weyn wixii sales aan soo qoraya marka hal meel ma ku soo qoraya waa sales ka u fiiri sales waxa ugu horeeya juun 6 keeda 700 baan ku qoran 700 waxa ku qoran tahay xagga creditka sales mar walba credit ku qorma amar 700 waxa iman la iimaanaya xagga creditka 700 baan qoraya sales qori maayo marka waxaan qoraya sales kiya la socday aan leeyahay cash baa la socday 700 amar cash baan leeyahay taariikhuna waxay ahayd juun 6 sales kala ka fiirfiiri waxa sales la mid ku jira waa kan sales 500 shantan boqol ee sales ka waxa ku qoran tahay xagga creditka sidii si lamida waxa leenahay amount uu ku bilow 500 shantan boqol ee sales ka waxa la socday trades receivable macnaheedu yahay deyn ahaan ma ku bixinay trades receivable taariikhduna waxay ahayd juun 7 waa halkan waxaan ku sameynay sales ledger waa akoonada kale iyo sidaas kale u galisaa mid walba barjays ku kale trace receivable ku waxba xabad kaliya maxaan ku raadaa isheegay diiwaan gelintooda noqon doonta posting code halka waxaan ka aragnaa marka wixii kaasha hal meel baa isugu geynay wixii sale hal meel baa isugu wixii sales hal meel baa isugu geynay marka wixii waa kala soconay saa marka waa classification key way classification kan waxa lagu sameeyaa ledger ina xogta journal ka soo wareejiso ledger ku soo wareejiso waxa loo yaqaanaa posting baaqda hada bilaa topic